بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود الكسر دوادا برامج كجناح سجى برامج كجناح سجى تدوبات كان داود يالوحن كجهاد دونا برامج كجناح سجى مالجلينا ومالجلينا يويان بنك أمل وحن أنت أنك جد جنو داود يالبرامج كاسي ومالجلينا يو بنك أمل عاد كود داون دون تان سمر كان أكيد بدن دون تان qaybaha uu ka barnaamijkaasi ka kooban yahay ee waxyaabaha gundhiga u ah iyo guud ahaan ee waxyaabaha looga baahan yahay qaybaha kala duwan ee marka barnaamijkaasi dadka loo sameeyo hasaate intan barnaamijka ugu gudbin koor waxay la fadhiyo ustaad Bashir Cabdi Samad Xareed oo ka mid ah hoggaanka maaliyadda iyo ganacsiga ee bangiga Amal ustaad markor ku soo dhawow warbaahinta SBC بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين وبعد هذا ما سنت أستاذ شرمارك سو دوينتا أدو سو دويسي برنامج كان سيدا أدو شاكتي برنامج كا وحالوغو مقع داري برنامج كا قانع السيقة ومال قلن بنك أمل هذا ما سنت أستاذ سو دوينتا أدو سو دويتي برنامج كان وكاقا مهد علينا يا تي في كا نما تلفشن كا اس بي سينا waa mahad celinaya barnaamijkan inay ayagu u qabtaan umada Soomaaliya Ustaad Bashir madama aad tahay ama aad ka mid tahay hoggaanka maaliyadda ganacsiga bangiga Amal barnaamijkan ganacsiga maalgelinaya bangiga Amal bulsho badan warbaahinta SBC ka daawanaya ugu horeen barnaamijkan muxuu yahay waa noocee barnaamijkan tafasiil baa la doonayaa bulshadeena ka siiso ujeedooyin badan ayuu leeyahay marka hore waa barnaamij ganacsiga loogu talagalay in ummada Soomaaliyeed lagu baro sida aan ognahay baa laga soo bilaabo burburkii Soomaaliya 1991 ilaa hadda waxaad moodaa waxa keliya ummadu ay ku tirsan tahay inuu yahay ganacsiga Soomaalida macnaha bulshada waxaa la dhahaa bulsho kasta waxay ka kooban tahay saddex unugood saddexdaas unugood unugta koobaad waa waxa loo yaqaan ganacsiga ama sectorka business sector unugta qaybta labaadna ama unugta labaad ee mujtamac kasta uu leeyahayna waa community-ga ama waxa la yiraahdo bulshada rayidka midda saddexaad waa hay'adaha dawladda marka ummad kasta waxa la dhahaa saddexaas qaybood ayaa kooban tahay in ay hay'ad dawladdu ay dhisan yihiin ama waaxyihii dawladda in ay ummadu community leedahay institutions sida bulshada rayidka ah hay'adaha aan profit ka raadinin ama aan macaash ka raadinin sida hay'adaha isbitaalada iyo tacliinta ummadu ay ka shaqeyso oo shaqeeya adeega ummadu u fidiya iyo sectorka saddexaad oo ah ganacsiga marka intii burburku dhacay waxaad moodaa ummada Soomaalida waxa shaqeynaya oo si xoog leh u shaqeynaya ganacsiga labada kale marka almost waxa la dhihi karaa way ka maqnaayeen saaxada haddii ay ku soo laabteen weli faal ma marka ujeedada koobaad ee aan barnaamijkan ka leenahay wuxuu yahay in maadaama ganacsigu uu yahay unugta keliya sida buuxda u shaqeysa mujtamaca oo adeegyadii xataa dawladda iyo adeegyadii bulshada rayidka ah ay iyagu bixinayaan inta badan oo ay labaas aysan si buuxda u bixinayn u fidinaynin in aan ka shaqeyno bal inaan intaa cilmiyeyno oo professional laga dhigo si xirfadaysan yacnaa ganacsigu marna waa iska samee oo waa iska ganacsi iyo magac marna waa ganacsi xirfadaysan oo si cilmiyaysan u shaqeynaya marka ujeedada barnaamijkan aan ka leenahay wuxuu yahay marka koobaad ama koow in ganacsigan faraha badan ee Soomaalida oo ay ku najaxday oo la dhihi karo geeska Afrika intii burbur ka dhacay Soomaaliya ama Soomaalidu si xoog leh ayay u dhaqaajisay gaar ahaan Kenya, Uganda, Ethiopia, Koonfurta Suudaan oo hadda ay qabsadeen, Tanzania, Zambia ganacsigaas inaan cilmiyeyno oo meeshii ay dadku iska samayn lahaayeen ganacsi waa un ganacsi la iska samayn lahaa inuu si cilmiyeysan u samaysan yahay oo si professional oo standardka caalamka ganacsi laga yaqaan iyo shirkadka ay u yeelan karaan waxaa kale oo aan ujeedooyinka aan ka leenahay barnaamijkan ka mid ah maadaama uu yahay sectorka keliya ee sida xoogan u shaqeeya inuu yahay sectorka mustaqbalka ugu wanaagsan oo shaqooyin abuuri kara waxaa la dhahaa dee ganacsiga dawladaha fara badan oo dunida sida matalan dawladaha hadda Yurub iyo Maraykanka iyo horumaray waxay aada uga faa'iidaysteen ama 90% shaqooyinka waxaa fidiya
سكتر كجناسية أما مش قريب تسمحوها نقطة عن لا وجب حنا نقطة جناسية المركة جناسية وفرصة وبحين كرا وأنه شقاء أبو رداء ذير يدك سواك عي هذا أما جامعة ذك سواك اللي جبناه وفرصة بدينا درس دحاض الصومالي وكلا أبو بوري وهي أديسي دولة أيضا لسنين وحكف ضد إن نع جناسية أنت الله لسه يدك الشقاء الواقع أبو رها الكاس ساس مرحبا سلينا هاي شقوين بدن بو أبو ردانا وأنا رنتي مدة كوفة إيدين دولة فر بدن هذا سو كوريا جناسو مركي قاب جناسية وحن جناسي مركان لنا دوا وحن وجدنا شركة محوها أما برنامج كم ذح برنامج هالقف يعني هالقف هو مجد هالقف مركو شقي سنة يو أنت بدو هو قبته شقة شخصية سيد قف كونه أما حماشو أما ومعلن هذا أما و حرف يعني حكس حكس وكوشة قيسانة وحصل كلها مشار مكتة جناسي معه لكن قف مركي جناسي عنده يعني نحن وجدنا إنه ضد يدقاله يمجع أنت الأسوك أنا شتنا وسما يسته وسي شرع يا كوشة قيانة تاسو حي كيني مركة حوك كلا بحسن عمركي هاري أما أفراد كلا منح بنعيد إن الأسوك كانوا أودو دنا للمدايو مركة أود مركي للمدايو طبعا وحصل صار كوكب بداية oo waxa la dhahaa hal qof waxa uu soo saari karo waxa ka badan laba qof saddex qof markay isu tagaan waxay soo saari karaan shan qof lix qof toban qof waxay soo saari karaan marka hal qof juhdigiisa oo lagu daray qof kale waxa laga yaabaa inay soo saari karaan wax soo saarka saddex qof afar qof shan qof lix qof yaani kolba siday u dadaalaan waxa kale oo tusaalooyin loo soo qaataa dalalka hadda matalan Mareykanka iyo dowladaha aad u dhisan سنغافورة كلا، تشاينا كلا، مليونس أو جناسية، ملايين جناس شركة ضريرة أو جناسية كجرا، وحكاية بقاعد مرة جناسية صنع عشور تكارو قاضو، مثلا عشور أي بحيان، إن أي وحكاية لسان مجتمع أو بلشدة أي كونتربيشن كل هذان يحصل صار كذا، يسدي جدد ك يأذيك جدد جود إدمض ولا حلقة لسلها أي قيب كقاعدان، أنت صرنا محاسين دير وحال دي كرا جناسو واشي وودو او شخص وود قال اهان وكحرو بكرا وحال غيا موتي قف كبركو مشار قادنا يو اما بيل ميل كسو يا بيل كاستا ودخل حددا او سن ام رح بنانين او لو يرى يرين يو لي بيل كاستا انت صد قادنيسا مركا هدي شخص عند اهان تسال اهان شخص كستابا وحو راديا وحا اوغو وناغسن او راديا ونولشيسا وانو كم رح بنانين دكلا marka suu madax banaana ado waa in uu hela dhaqaale intuu rabo isagu u dhigan karo intuu rabo ku tasarufi karo uu madax banaaya oo loo yareen dabcan culimadu waxay dhahaan deer risqiga eba moqtiba eba bixiya haddii risqiga mar qof kale u doofo farisato aad dhahdo muxuu aha maalin kasta in yar uu ka siiyo waa mushkil marka dhaqaaluhu wuxuu waa sheyga ugu wanaagsan ee keeni kara inuu qofku dhaqaale ahaan madax banaanaado ugu dambeyntii ujeedooyinka barnaamijkan laga leeyahay waxaa ka mid ah islaamka ba dhiirigeliyayba يعني هذا نقول لابن أحاديث إيه قرآن كإيه وحنا أركينا إنه جناح سوق سلو دي رجلي أما جناح سلو لغة هذا إنان إنان لغة هذا مثلا تسألون كوجو في عم حكم ده إلهي نكو أمانة وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله سيدا محوها وولي هاي إمنو كثير وحلو جا بريده جناح ستضع oo markii ay cibaadadii dhameystaan ama muxuu ahaa isla markaas baxay oo raadsanaya inay soo shaqeystaan oo amal xalaala muxuu ahaa in saxaabadan hadaan fiirino dabcan dadka waxaa ka mid aba Cuthman bin Affan radiyallahu anhu oo taajirka ugu weynaa muslimiinta yani waxaa la dhihi karaa ilaa hadda maantoon joogno owqaafti uu ka tagay oo ganacsigiisii uu ka waqfay yaa ilaa hadda shaqeeya dadkii muxuu ahaa aan ganacsada ahayn oo qaabtooda waxa laga cilis intaa dhameen marka radiyallahu anhu Cuthman bin Affan ganacsada weyn wuxuu ahaa caan ku noqday ganacsiga iyo haddana ganacsiga inuu si fiican u isticmaalo aad baa umahadsan tahay barnaamijkan ujeedooyinkiisii waxaad moodaa bulshada in badan inay waxyaabo badan ay ka faa'iideen haato weliba ganacsiga inaan ku wada jirnaa yaa loogu talagalay ganacsiga noocan ah marka barnaamijkan horta dadka koow loogu talagalay waxay yihiin waxa ugu horeeya ganacsatada Soomaaliyeed waa saan ognahay ganacsatada Soomaaliyeed waxaan dhahnay daraasaadka ugu dambeeyay hadda sanadii ugu dambeeyay aan akhrinayna waxa ka mid ahaa in Soomaalidu ay inkastoo meelo fara badan ay Soomaalidu ku liitaan haddana waxa ay ku najaxeen waxa ka mid ah ganacsiga
يوروب مريكانكا ايشيا مركي ميل كسو تغان افريكا يعني دكي هوغامينين نو سوق غناسي مركا ما دام غناسي اي كو في عينين انا المستقبل كرم ان لا سي هورماريه مويان انسان هوسو دحين حال ربا ان غناسي نو غناسي ستاندرد اه وماشي هدا اي اسغا سمينن مثلا سان علمي اسنين او لغا يا مثلا قف كاستبو انو ان كغا ديدو غناسيده كاله ان سي علميسن او ستاندرد دنيدا كا او لا فهمي كارو oo dunidu ku dayan karto ganacsiga Soomaalida in horta ganacsiga laga faa'iideeyo Soomaalida marka in loo cilmiyeeyo taas waa mid oo ganacsada u jeedo aan ka leenahay waxaan kala rabnaa mujtamaacyo maadaama mujtamaac dhalinyaro uu badan yahay ee dal soo koreyan uu yahay in dhalinyarada hadda soo kacaysa lagu dhiirigeliyo inay ganacsadaan yaana shardi ma aha moqta in umadu ay ku tirsan yihiin markaas dawladda dhaqaale abuuran karaan dhalinyarada ka soo kacaya ee iyaga shaqooyin abuuran kara ganacsiyo weyn ay sameyn karaan dalkeenu waa dal runtii dihin baa la dhahaa oo ma taqaana sida ay daraasad fara badan sheegaan ama ay tahayba wax badan lama soo saarin dhinac kasto loo dhaqaaqo fursaduhu banaanka iska yaalaan marka si dhalinyaradu ay fursadahaas uga faa'iideystaan dadka koobaad ee loogu talagalay waxay oo dadka labaad ee loogu talagalay waa maxay waa dhalinyarada jaamacada ka baxaysa kuwa iskuulada ka baxaya kuwa muxuu ahaa isku doonaya inay madax banaanaan san muxuu ahaa iyo dabcan qof kasta oo doonaya in uusan rizqiga ee bawaasiye inaan cidina u yar yareen Soomaali garan yaani rizqas inaan qofna mato qofkas iyo qof kasta oo doonay inuu xalaal ku noolaado mararka qaar waxa laga moqtahay dadka qaar kood inay iska rabaan inay fursado intay dawladda iyo hay'adaha iyo waxa inta galaan muxuu ahaa ay qaab aan wanaagsaneyn ay dhaqaale ku sameeyaan oo martaran ay shubha ku jirto yaa dhici karta inkastoo aan lahayn dabcan waa shubha ku wada jirta laakiin waa dewa mushaari waxa soo dhan marka qofku markuu mushaari ku filayn waxa laga yaabaa in uu qaab aan wanaagsaneyn oo aan akhlaaqda waafaq ahayn ama ay xoogaa shubha ku jirto inuu wax u muxuno laakiin qofka doonaya inuu xalaal ku noolaado sida xadiis inkastoo uu mataqaana sun xoog badnayn oo culimada qaarkood aan waa daciif laakiin rasuulku sallallahu calayhi wasallam boqolkiiba sagaashan dhaqaalaha ugu wanaagsani waa ganacsiga 19 risq attijaar rasuulku sallallahu calayhi wasallam xadiis taas oo ka macnihiisu ahaa oo kuma qaala sallallahu calayhi wasallam waxaa kale oo aan ugu talagalnay qof kasta oo doonaya inuu dalka Soomaaliya wax ka horumariyo yaanaha waxaan dhahnay Soomaa dalalka horumaray intooda badan waxay ku dhismeen waxa ka mid ah ganacsiga yaana ganacsigu markii uu dhaqaaqo waxa abuurmaya ajalada dhaqaalaha aad si xoog leh u wareegaysa wareeggaas xoog badan maxay keenay marka hantidu inay umada ku wareegto ganacsigu inuu keeno dhaqaale far badan inuu abuurmo marka dhaqaalahaas abuurmaya wuxuu saaciday in dhaqaalaha dalku kor u kaco waxyaalaha aad uga qayb qaatan waxa ka mid ah ganacsiga waxyaalaha kale aan rabna waxaa ka mid ah in ama dadka kale ugu talagalnay inay barnaamijkan ka faa'iideystaan qof kasta oo doonaya inuu generationska ama da'aha ka dambeeya wax uga tago sababtoo ah fiiri dalkeena hadda da'da joogta maanta ama kuwa waaweyn ha noqdaan ama kuwa yar ka noqdaan da'dii ka horreysay wax la taaban karo uga tagtay ma jirta maanta yani ama adeega bulshada ha noqdo ama infrastructure iyo dhismayaasha muxuu ahaa dalka qaybiisa kala duwan ha noqdo ama waalidiintu matalan maxay uga tageen lanu dal burburay wey dhinac kasta laakiin markii generation ba generation code ka dambeeyay generation ba generation ka dambeeyay uga taga wax u abuuro qolada imaatay waxay ku dari kartaa wixii hore yani tusaale ahaan hadda matalan aan ka soo qaadno tusaale ahaan Kenya kale Kenya waa dowlad dhisan madaxdii xornimada laga soo bilaabay xornimada ka hor boqolaba waxbay soo dhisaysa marka qofka maanta dhalinyarada markuu soo kaco dalku meel buu joogaa halkaasuu raan ku sii daraa laakiin qofka hadduu ka walbahaaro si uu noolaan lahaa dabcan waxay keeni inuu dalka isaga tago waxay keeni inuu niyad jabo waxay keeni in cido kale ay ka faa'iideystaan laakiin markii dalka muxuu ahaa qof kastaaba uu ka fakaro in uu ka qayb qaato dhismaha dalkiisa shaki kama jira dalku markaas inuu meesha maanta uu ku sugan yahay meel ka fiican inuu gaari doono marka dhinacaas ka soo weecano barnaamijkan ganacsiga ee maalgelinayso bankiga amal dhalinyaro badan wax laga yaabaa dalkeena iminka joogo shaqo la'aan ay hayso iyagoo waliba laga yaabaa aqoon iyagu durugsan iyagoo la hojaheer jaamacadeed ah aysan markaasi iyagu waxba gacanta iminka ay iska ku hayno iska baaga muddo gidaarada ay fadhiyaan
برامج كان جناسية إيه لأن يرداسي ويران ملك سوق اللي كرام جرتا سامر كهرباء الشعيبة برنامج كان حلوه تلقى لأن يردا قف كت لأن يردا أنا سدي سبها دي وسن هيلين دول عرمات ويكو أتكان نلاش إنه عبورته إيه لين تبرن لأن يردا مكاد فيرسا وحيالها مثلا تعلين تا مرة بدنا مركي أنا أرضي ذا يد جامعة جون واشقنا تعلين تا ما أنت جرتا إيه أنت بدنا حال صار وحال ده وحيس وصارتا قف شق على ودد كلا وشقة ينكر لكن قف يسوي الشقة بحية أما الشقة أبو رانكر تعلمت أنت بنص صار تالدا مرك هذا في رسالة مثلا مرك اللي حيسينا برنامج كل إذا كلا دون جامعة ذا وحالي هذا واحد كنت تخصصته وحد كشقة ينكر تا حسابي إني مثلا هذا عقون كنت تخصصته وحد كشقة ينكر تا مالية دا هذا ما أمور كنت تخصصته وحد كشقة ينكر تا قيبت ما بيع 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 شراء ذا أما وحي بنتي وحسوي بنتها هذا كنت تخصص ان اي تي وحد كشغل كرتا بروجرامين ان ويب سايت ديزاين اي وحراسه كشغل كرتا لكن في وحولي لد اكثر يوم حي وشغال نمو ما جرت هذا جامعات سو صارتا ددكي لو شقين لها فيريا ددكي لو شقين لها جامعات سو صارتا من اسكول ودي ما جرت مره رنتي وبرامج امل اي استاذ وحا كمدا ان اي سو صارتا ددكي لو شقين لها مستقبلك يعني ددكي وما حي horyaalka suuqa noqon laha no kaliya ma aha suuqa Soomaaliya suuqa geeska Afrika suuqyada Carabta suuqyada dunida dawladdu waxa jira feere ee la dhaw hadda dadkoodu dunidu dhan bay ganacsi ku leeyeen sida dawladda Israa'iil oo kaliya ee meel kasta ay ganacsi ku leeyeen dawladda banaa Yurubiyaana shirkadaha waaweyn ee qaar kasta ku yaalay leeyeen marka dhalinyarada soo koraysa hadda oo jaamacadaha dhigata waxa ugu weyn barnaamijka ay ka faa'iidi karaan waa maxay إن أي هلان أفكار علمية سن أو أي مستقبل كو أبوري كران قناع سيئيو أملح بنايه تسان رجينا إن شاء الله وهكاك داوضيال داوضيال شديبك غصو بيري داوشادا وباهنتا SBC وحا ستوسا ولا سعوتان برامشي قناع سيغا غارهان وحان تدبات كان قوها دا ديغانا برامش قناع سيغا ومال قلنا يو بانجيغا أمل وحانا برامش كاس مرتكوه دكتور بشير عبد السمد حريد oo kamid ah hoggaanka ganacsiga iyo maaliyadda bankiga amal ee dottor su'aash ugu dambeeyso aan ku weydiinayo intaan ugu gudbin kor ee barnaamijkan qaybaha uu ka kooban yahay tafasiil naga siiba barnaamijkan sida aan rajaynayno insha Allah horta wuxuu noqon doonaa barnaamij taxana oo maalin iyo labi iyo aan ku ekaan doono waxaan rajaynayaa inuu muddo dheer qaato laga yaabo inay bilo badan noqoto inay sanooyin noqoto sanad noqoto inay sanooyin noqoto laakiin waxaan rabnaa ilaa inta ay dadku ka haqabeelayaan ama ka dhargayaan cilmiga ganacsiga inuu si cilmiyeysan ay u fahmaan waan wadi doonaa taas horta waa taas barnaamijka muddo dheer inuu socdo oo uu taxana noqdo ayaan rabnaa insha Allah aan rajaynayna sida amal banka ugu talagashay sidoo kale barnaamijka wuxuu ka koobnaan doonaa qaybo kala duwan tusaale ahaan barnaamij soo jeedin ah ama sharaxaad duruus ah oo sidan oo kale aad matalan ama aan waan bixiyo ama dad kale aan ku marti qaadna ayuu yeelan doonaa in dadka loo sharaxo mabaadi'da iyo qawaacida xeerarka asaasiga waa ganacsiga dhaqaale abuurista hanti samaynta hanti kobcinta maamulka wanaagsan iyo hoggaaminta sida lagu noqdo horyaalka suuqa sida looga badbaado guul darada suuqa sida loo noqdo guul wada suuq yani waxaasoo dhan dabcan waa maxay waa barnaamijta runtii aan rabno in mustaqbalka insha Allah ay dadku ay ka bartaan duruus ahaan ay bartaan waa mabaadi'da asaasiga si marka mabaadi'da asaasiga loo cilmiyeeyo ama loo fahmo waxaan samayn doonaa inaan duruustaas hor dadka marka loo qaada dhig marka koobaad marka labaad in aan soo bandhigno cilmi baarisyo kala duwan oo dunida laga sameeyey qaabka ugu wanaagsan ee loo cilmiyeeyo ganacsiga iyo cilmi baarisyo laga sameeyey ganacsiga Soomaaliya ama suuqa Soomaaliya laftiisa ganacsiga Soomaalida mathalan ganacsi baa jira Soomaalida maxay ku fiican tahay qaabkay ganacsiga u sameysaan qaabkay u abuurtaa ganacsiga sidee ayay Soomaalidu u najixisaa waxyaalaha caqabadaha Soomaalida haysta maxaa ka mid ah waxyaalaha Soomaalida ugu khatarsan ee ganacsiga burburiya ama ku fiil garowaan maxaa ka mid ah cilmi baaris laga sameeyo soo bandhigi doonaa waxaan kaloo rajaynayaa insha Allah inaan ku marti qaadno barnaamijtan
حال دار يالكلا أو كحال دار علم جناسية خبرتنا أولى سيدا جناسية الله عبورة سيدا جناسية الله نجحية سيدا جناسية الله قبل بعد يقول درة السوقة وحان كلو رجينا إن نكون ارتقى عدنا برنامج كان تتكن حسطاء ما أكلي إن تتكي معلمينتي أما أكاديميشيا نسكة أي شرحان برنامج كان أو أي أكسو بني وحان سمين دون هادي على إدنو dad suuqa ku jira ganacsato ganacsi koo ka soo bilaabay ama laga yaabo suuqa inuu galay asagoo aan hal shilin haysan inaan ku martiqaadno barnaamijkan aan ka wareysano ganacsi xagaad ka bilowday saad u bilowday saad u najixisay iyo dabcan kuwa kale sidee u maamulaan ganacsigooda say shaqaaleynta u qaataan say shaqaalaha u kontrolaan say u maamulaan say u najixiyaan ganacsigooda si ay uga badbaadiyaan guul darada say ula tacaamulaan dhibaatooyinka dalka Soomaaliya ka jira marka waxaan rajaynaynaa insha Allah intaas oo dhan ay bulshada ku wada qayb qaadato si uu noqdo barnaamij mira dhal ah oo afkaar kala duwan khibrado kala duwan aqoon kala duwan deegaano kala duwan ay ka qayb qaadan doonaan yaan rajaynaynaa insha Allah masaa oo qoonaysan ma wax shuruudo jiraan oo laga doonayo maya qof kasta oo doonaya inuu dhaqaale ahaan xoroobo barnaamijkan uu ku taxmi karo uu ka faa'iideysan karo waa hagaag daawadayaal intaasii waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii ay ganacsigu aan kaga hadlaynay toddobaadkan isla markaana ku soo qaadanay barnaamijka ganacsiga ee uu maalgelinayo bangiga Amal barnaamijka waxaa marti u ahaa Dr. Bashir Cabdi Samad Xareed oo ka mid ah hoggaanka ganacsiga ee maaliyadda bangiga Amal Dr. aad baan u mahadsan tahay waxaa daawadayaal toddobaadkan barnaamijkii uu maalgelinayay bangiga Amal ee ku saabsanaa ganacsiga inta hayno joogo intaan toddobaadka xiga aan ku kulmi doono qaybaha dambe ee barnaamijkan sida ay nabadgelyo assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh